dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijka xog waran oo aan aalaaba ku marti qaadno dadka miisaaniyadda culus ku dhaxla bulshada Soomaaliyeed si ay fikirkooda ugu biiriyaan isbedelada socda ee la doonayo in Soomaaliya xal loogu helo. maantana barnaamijka xog waran waxa qadka telefoonka marti inoogu ah Professor caan ah isla markaana ah musharax madaxweyne oo isagu ku sugan wadanka Mareykanka waa Professor Axmed Muumin Warfaa oo muddo 16 sano ah wax ka dhigay jaamacad ku taala wadanka Mareykanka isla markaana Professor Warfaa wuxuu macallin ka ahaa xilligii Siyaad Barre jaamacadii kulliyadda beeraha in muddo aad u fara badan. Professorka oo ku sugan wadanka Mareykanka ayaa caawa waxa inoo suura gashay inaan qadka telefoonka uga qayb gelino barnaamijka xog waran si uu wax uga sheego bal taariikh nololeedkiisa kooban iyo isla markaa ololihiisa doorasho iyo waxyaabaha hor yaala. Professor Warfaa ku soo dhawaad barnaamijka. Professor marka hore intaanan u gelin horta su'aalaha aan doonayo inaan ku weydiiyo bal si kooban dadka ku aqoonin dadka ku yaqaan oo ku garanayaan bal taariikhdaada wax kooban uga sheeg. bismillaahir rahmaanir rahiim horta waxa macadi amaan oo dhan kursada Allah subhanahu wa ta'ala marka labaadna nabi maxamed alayhi salaatu wa salaam xariiska fiisaato marka saddexaadna waxaan kaaga mahad celinayaa xiriirkaada la soo sameysay waxaan salaam qiimo qaayl u gudbinaa Soomaaliyeed say joogaan xiriirka waxaan leeyahay mubaarak haddii aan soo noqdo dadkan waxaan ku dhashay magaalada Buurburta ee gobolka Hiiraan meeshaas aan dugsiga hoose ku dhigtay dugsigii dhexe waxaan ku dhigtay kulliyadda farsamada oo beeraha Janaale dugsiga sare farsamada ka baxay muxuu ahay oo taliyaan maamulayaal xamar kulliyadda beeraha jaamacadda aan ka baxay afgooye waxaan takhasus u tagay talyaaniga ingiriiska PhD waxaan ku sameeyay dalka Sweden ilaa 36 sano waxaan u shaqeynaa jaamacadda macallinka ahay. waa tahay haddii aan soo laabano su'aalaha aan doonayna in aad nagala qayb gasho waxaad tahay sida aan warka ku hayno musharax madaxweyne doorashada la filayo inay sanadka daba Soomaaliya ka dhacdo hadiiba ay suura gasho horta ma sax baa inaad musharax tahay waa sax waa inaan musharax waana ilaa 8 bilood oo ololaha saameeyay waa tahay xilligan adag ee aad u adag waliba oo ragii ka horeeyay ee meesha la keenay ay waxba qaban waayeen maxaa adiga kugu dhaliyay inaad is-sharaxdo hadii waxyaabo badan aan qiimeeyay mar waxa la qiimeeyay da'da aan ku jiro way aragnimada aqoonta dadka Soomaaliyeed oo wali kugu la muxuu ay xoolo badan kugu la wax kugu soo dareen cashuurtoodii ayaa kugu maqan marka waxaan isleeyahay hadda wixii karaankaaga tari kartaa aniga iyo kaliba ma ay kooxda aan isku fikir galnay waxaan la rabnaa insha Allah inaan muxuu ahay ku guuleysan sanadkan kadibna wadadii qalloocatay aan ku soo tuusilay muxuu ahay dalka iyo dadka hadii Allah ka dhigo taasna ma inaan anigu iska dooday muxuu ahay dadweynaha codsi ka imaaday iyo xaaladoodii uu qiimeeyay waxaan ka ogolaaday codsigaas kaas aan ku hawlgalay marka dadweynaha codsiga ka yimaaday waa dadweyne nuucay ah ma dadka Soomaaliya jooga ma dad qurbaha aad maaragtay aqoon kuugu la waa dadweynaha waa dadweynaha kulligood dad badan ay hayaan marka ay soo geliyeen adigu waxyaabahan hadda lagu kala warqaato teleconference lagu soo xiriiray dadku waxay yiraahdeen aqoonsaas ku maleeyay laakiin waa loo kala soo tilmaamay waxa rabnaa sanadkan in la arintaas hor gasho istaagto ana waxaan yiraahdaa idinka nafsay waxaan rabaa inaan golaado arinta qoyska ka bilaabata Soomaa qoyskan ka bilaabay waxaan ku baahiyay inta aan isnaqeen bil baan soo wadnay oo garaash markaan dadka ka helayna waa adwaa iclaamay maadaama madaxdii ka horeysay ee muddadii 22 sano ahaaday wadanka siyaabo kala dambeeyay wax uga soo u soo maamushay ama madaxweynayaal u soo noqotay kuma ay guuleysan inay wax weyn ku soo kordhiyaan dalka taasina waxay keentay in shacabka Soomaaliyeed oo ka niyad jabo higsigooda maamul dawladeed marka adigu maxaa isleedahay waad soo kordhinaysaa hadii aad ku soo baxdo booskaas hadii waxaan soo kordhinayna ilaa oglaak ilaa horta balina la nimaadno iyo samay Soomaalida muxuu ahay aan ku dhaqno aqoon iyo aragnimo cadaalad ayagana aan la tashano maamul goboleedyada aan hirgelino dawlad dhexe oo kooban maamul goboleedyo xoog leh oo laga bilaabo tuulada degmada ilaa gobolka taasaan rabaa inaan iibino annagu
waxaad soo hadal qaaday in aad waddanka maamul goboleed iyo nidaamyadaas aad xoogga saaraysiin dabcan dastuurka soomaalidana waayahan wayba u ololeynayeen maamul goboleedka in waddanka maamul goboleedyo loo sameeyo in gobolladii israaci kale la israaciyo su-aashaas waan u soo noqonaynaa qaybaheena dambe laakiin waad ogsoon tahay in soomaalidu sidaan hore kuugu sheegaba ay ka niya jabsan yihiin raggan isbarbaryaacaya oo nin walba mar meesha ku soo baxayo waxaad la socotaa dalka oo gudihiisa dawlad ay ka jirto ama dawlad ku sheeg in haddana shacabkii leeyihiin haddii dawlad caadiru dhalato haddii soomaaliya dawlad ka dhalato oo weliba aanay garaawsanin intooda badan inay dawladiba jirtaba ragna ay meeshii ordayaanay leeyihiin dawlad baan nahay marka ma kula tahay niyad jabka intaa la ega soomaali dal iyo dibadba joogo ku dhacay inaad yacni wax ka bedeli karto adiga iyo kulley raggaaga haddii aad ku soo baxdo oo dawlad laysku halayn karo oo soomaalidu ay tirahda waddankii dawladda ka jirta aad keenaysaan anigu horta soomaaliyaan ahay soomaaliyaan kusoo barbaaray iyadan ku abtirsadaa gudaha iyo dibaddaba siday u noolyihiinaan la socdaa soomaalida yaa dad qiimo leh oo shaqaysto oo wax barto oo wax istari karo ayaguna dadka wax qabo oo qurbaha inta joogta siday u shaqeeyaana la ogyahay gudaha inta joogta siday u shaqeynaana la ogyahay haddii ay helaan maamul caadila waxaan u malaynaa inay ku daruufaylaan ilaa ayagaa iska doorasho marka laga hadlayo waxay u baahan tahay dhaqaale aada u fara badan in lagu bixiyo marka adiga yaa kugu maalgelinaya dhaqaalaha caynkaas ee aad tartan doorasho ku gelaysid su-aashaas horta wax badan waa layweydiin laakiin aniga waxyaabaha aan ku rabo inaan ku dagaalgalo horan dhaqaaluhu ka mid ma aha mana filaayo wax ka baxsan aqoon ama waayo aragnimo ama soomaalidaasoon insha allah jecelahay inaan wixii ay ii dhiibtaan aan u simo waxaanayn horta aan ku dagaalgalaa ma laha marka waxaan u gartay codkaada inaad gudaha xiriir adag la leedahay gaar ahaan xildhibaanada garab adag aad ku leedahay si ay markaa hadhow codkooda kuugu shubaan adiga maya ilaa hadda on hadda cod baan haystaa iyo cod ma haystayo malihi sababtoo haddaba isku shaandhayn waxbaa la sheegaya inkastoo inkastoo jeeda fikradaas laakiin haddana dadkaas waa wada hadalna maaragtay waa dad qiimo leh waa dad la isku hadlayn kara maaragtay marka muhiimaddu waxay tahay haddii aan hadalkaaga si fiican u fahmay inaad xildhibaanada 500 iyo jarjarka ah aad haaf ku leedahay amba inta badan waa tahay waxaad soo hadal qaaday isku shaandhayn dabcan dad badan baaba rajo yacni yari ka muujinaya inay doorasha dhacdo dhowaan sababtu waxay tahay dawladda hadda jirta dhowr mar bay buuq gashay mar walbana waxaa lagu qanciyaa in muddada loo biiriyo marka ma laga yaabaa doorashada aad u xeydxeydanaysaba in waktigii la filayay haddana isqabqabsi dhaco waayo waxaad ogsoon tahay in hadda maalmihii ugu dambeeyey ee hadda shalay iyo maanta iyo wiigaanba buuq ka dhashay dhinaca kenya darteed madaxdii sare ee isku qabqabsatay oo hadda ay meel fiican maraysa isqabqabsigu marka ma laga yaabaa haddana in raggaasu ay isku dhacaan ugu dambeynta un ku xalliyo oo haddana muddo loo kordhiyo oo doorashadiiba ay baaqato maya aniga ilamaha in doorashada la kordhin karo haddii alla ka dhiga maaragtay sababtoo ah hadda sanadkaana waxaan ku ogolaanay si ciriiriya maaragtay waana arrintii aan marka horeba ka digay oon ku tegay maaragtay oo in doorashada la galo oo doorashada la qabto oo odayaashan meesha jooga ay kusoo baxaan ama dadka ay kusoo baxaana ka fiicnayd waxyaabaha hadda socda maaragtay laakiin maadaama aan ahay qof siyaasiya oo tartankaas u tafaxayday ma rabo hadda inaan ayaga yidhahdo waa xun yihiin waa fiican yihiin laakiin hadday dhacdo isku shaandhayntaas ama khilaaf yimaado siyaabihii lagu aqoon jiraba in haddana la dhaho dhinac ka mida oo yacni dirbi qabsado oo haddana lagu xaliyo in muddo yar la siiyo loo kordhiyo maxaa kula gudboon markaas maya maarka anigu in hal maalin la kordhin kara ma arka in hal maalin la kalo meesha qool baa dhacay meesha qolaalaha la kala qaatay caalamku ogyahay caalamku wixii laga heshiiyey muxuu ahay in la ilaaliyo la dhowro oo dhinacyada ishaya ay waxaas iska iloobaan oo dalka iyo dadka u daneeyaan saasaan ku talinayani waa gartay runtii doorashadu waxay u baahan tahay qofku inuu cod ku filan helo marka ma waxaad isku halaynaysaa oo keliya xildhibaanadaas aad sheegtay inaad kalsooni fiican ka haysato mase siyaabo kale oo cod kugu filan aad ku raadinaysaa jira amba hab urur ama hab beeleed ama hab kale oo aad noo sheegi karto maya anigu waxaan ahay musharax gaar oo iskiisa soo taagan baan ahay xisbi kama tirsanay ururna kama tirsanay firqadna kama tirsanay waxaan ahay musharax oo sidiisa u taagan caalamkana waa caadi inuu qof keligiisa isagoon xisbi lahayn oon urur lahayn laakiin waxaan ogahay in caalamka muxuu ahay intii aan soo arkay iyo intaan wada hadalnay kalsooniyaan ku qabnaa inaan ku guuleysanayno insha allahu tacaala doorashooyinka sida caadiyan dadka tartan madaxweyne u soo istaagaa kalsooni fara badan ayay shacab ay kala yimaadaan gaar ahaan gobollada ay ka soo jeedaan ayagu asal ahaan
inkastoo waayadan dambe dhabbadaas ay xaaladdu ka weecatay marka adigu xiriir ma la leedahay gobolka hiiraan oo asal ahaan aad ka soo jeedo shacabkiisa iyo mas-uuliyiintiisa iyo siyaasiyiintiisa xiriirka ah kaala dhexeeya siduu yahay maasha allah ma hiiraan hadda gobolku waa adigu waa taqaan mana taariikhdiisa in laga sheekeeyo iyo ammaantiisa in la sheego iyo dadkiisa in laga sheekeeyo looma baahno wuxuu uu yahay waxa dadka jooga ay galaan waxay gudaan waa qoran yihiin waxaa joogo ilaa kontomeeyo ilaa lixdameeyo xildhibaano kasoo jeedo gobolka kasoo jeedo waa dadaan isnaqaan waa dadaan saaxiibna waa dadaan walaalna waa dadaan isfahmayno hadda iyaga haddaysan loo hiilina oo iyaga sida waa isku halaynayna codkooda waa rabnaa haddana waxaan ka codsanaynaa inay mar labaad hadday isu diyaariyaan tartankii waa soo dhoweeyay inay labalixaadiyaan muxuu ahay labalaabaan muxuu dadaalkooda dowladda dhexe oo aad mar filada amase madaxweynaha aad la taliyo u ahaaday inkastoo aad waayigii dambe aad iskaga tagtay xiriir noocaha ayaa kaala dhexeeya adiga maya xiriir toos hadda lama lihi madaxweynaha waa nin soomaaliyeed waa ninaan walaalanahay waa nin aan saaxiib nahay laakiin xagga maamulkaan xoogaa oon aan ismiriyo ama sidaan ku habboonayn marka isagana hadda waa nasiibkiis anna waa nasiibka uga tartamayna haddii alla ka dhigo xiriir sidaas oo toosa mala dadka waa la siiqaa waa lasoo wada koray waa ehel baa layahay in la isku tarax tago ama la iscaayo ama la ismaha maarata waa is ixtiraamayna tartankana waa wadagadayna annaga walaalo cadaan ka guulaystana muxuu waa inuu ila shaqeeya meel arrigiga guulaystana ila shaqeeya marka laakiin hadalkaaga waxaa laga xoraansanayaa in aad inaadan ku qanacsanayn aad dhaliilana u haysid maamulka meeshaa ka jira qodobkaas mar horaan ka jawaabay sayla tahay anigu ma rabo xafiiskaas waan ka shaqeeyey waana soo arkay dad waa la shaqeeyey waa ninaan saaxiibnahay waa ninaan is ixtiraamno muxuu ahay waxyaaba badan oo aan meesha ku arko oo dhaliilaha waa jiraan laakiin dhaliilahaas waxaa laga yaabaa inuu qofku si u arka haddiiba mar aan ka gaabsado nolosha banayga ka qabsado ma rabo inaan ku noqdo ficilkaas soomaali badan ayaa aaminsan in arrinta soomaaliya UN-ku uu majaraha u hayo ciddii ay markaa iyagu doonaana si sahlan ay ku soo saari karaan masraxa siyaasadeed marka siduu yahay adiga xiriirka kaala dhexeeya beesha caalamka gaar ahaan UN-ka ninka u qaabilsan soomaaliya mahiga aniga waxaan xusuustaa un kulli xafiiskaas waxaan ka mid ahay guddigii dhisay aan u ahay guddoomiyaha xafiiskaas wuxuu ku shaqeeyayo farsamadaas iyo maaragtay isaga aqoon uma lihi weligay lama kulmin laakiin inuu yaqaano waa laga yaaba sidaan anba u aqaano laakiin qof anoon mas-uul ahayn oo aanan xil hayn oon magac soomaaliyeed ku socon inaan xafiiskiisa galgalo ama waraaqayga har iyo habeen ay horii gadaal ku socdaan xafiiskiisa ma rabaanay dowladaha Kenya iyo Ethiopia gaar ahaan Ethiopia waxaan ognahay qof aanay raalli ka ahayn inaanu halkaas oo madaxweyne ka noqonaynin marka xiriirka adiga iyo dowladahaas gaar ahaan Ethiopia kaala dhexeeya sidoo yahay horta waxaan qabaa in uu hadalka la qurxiyo maaragta oo annagana aan lagaadayn dadkaasna aan la musabadan maaragta soomaalida waxay rabto haddii ayadu heshiis ku tahay soomaalida fushanayso laakiin adduunka saaxiibnimo waa jirtaa oo deris wanaag waa jira oo qofkaas siyaasiga ama qofkaas aqoon-yahanka ama qofkaas waayo adaga ama qofkaas mas-uulka ama qofkaas ruug cadaaga sanadkan aan taageernayso anna wax noo talo ayagana isagana aan wax u tarno waa la dhihi karaa haddii dowladda Ethiopia aan derisnimo fiican la imaano waxaan hubaa inay derisnimo fiican nagula dhaqmayso haddaan la imaano burcadayd iyo dagaal iyo xurguf haddaan la imaano waxaan u malaynaya inay iska keen celinayso marka qalaadkaas ayaan hadda muxuu ahay la dhex dhigi dadka haddii aan meesha qabsano insha allahu tacaala waa wixii xiriira waa wanaajinaynaa ayagana waxaa qasaba inay wixii xiriira wanaajiyaan laakiin sida soomaalidu og tahay amba la yidhaahdo waa sadar iska muuqda arrinta Ethiopia dirisnimo kuma eka waa faragelin toos oo ay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya waxaana la isku raacsan yahay ama kor loo dhaamo hoos in shakhsi aanay raalli ka ahayn ama aanay ilaahay gun baarin aanu meeshaas imaan karin sidaa darteedna mas-uuliyiintu inta badan waxay isku dayaan in ay horta halkaa xiriirkooda ay qotada u soo adkeeyaan si ay meesha uga soo muuqdaan marka adiguna waxaad leedahay saameyn sidaas ku meel waa on dal dirisa marka dirisnimayna ku egyihiin maya mar kastaba hadda muxuu ahay walaalaha hadday wada gashaan oo ay isku aabii hooyo yihiin inay isriixan waa dadkahay dad diris oo siyaasad ka dhexayso laba dal iskaba dhaaf marka hadda anigu ma tuhunsanin maaragtay cabsina kama qabo in Ethiopia haddii aan muxuu ahay meesha tagno oo aan qabano inay balaayo iyo colaad keenayso ma u malayna anigu diyaar waxay yihiin deris wanaag haddii adiga aad deris wanaag la imaato haddii adiga aad noqoto dad iska soconaa oo qowleysanaa oo waxay rabaan samayna hadhowna la muxuu ahay
annaga because waa tabar yarna colaada jirto waa burburna waxaas haddii la leeyahane waxaas waxaan u haystaa in muxuu ahay oo aan qalad aan leenahay aan dad kale ku wareejinayn annagu haddaan soomaalida aan fariisano aan markaan bal shaydaanka iska naarno aan eedabilaysano aan bisinka qabsano oo wixii saxa oo alla lagu ogyahay dalkaasi dadkaas anigu adeegin waa tahay hadday intaas uga yaro leexano arrimaha UN-ka iyo dowladaha deriska ah maalmaha waxaa la isla dhex marayaa buuq fara badanna soomaalida ku dhaliyey in khayraadka Soomaaliya la boobayo gaar ahaan dhinaca badda waxaa si gaara loo hadal hayaa dowladda Kenya inay doonayso dhul ama masaafo 60 mayl gaarayso inay dhinaca badda ka goosato dhinaca ayada Soomaaliya xuduudka kala leedahay soonahaasoo lagu sheegay weliba halka ugu khayraadka badanna badda ama ay ku yaalaan ceelal shidaal waxaa sidoo kale la sheegayaa arrintaas inay dabada ka riixayaan shirkado EU-da ah ama midowga Yurub laga leeyahay gaar ahaan waddanka Norway taasoo baarlamaanka Soomaaliya buuq aad u weyn ka dhalisay marka arrimahaas adiga wax ma kala socotaa sidayse ku saameeyaan aadaan ula socda arrimahaas maaragtay Soomaaliya muxuu ahaayey badeeda iyo barigeeda iyada iskale iyadaana u madax bannaan iyadaana ayaga ka tashanayso ayagaana khayraadka ku jira soo saaristooda iyo isticmaalkooda iyo habeyntooda ayagaa iska qof kasta oo intaas ku xadgudbane oo ogyahay kulliba oon xuduud u taal iyo aakhirka waxay ku dambaynayso annaga waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed khayraadkooda inay ayagu macaashaan ayagu ka faa'iidaystaan ciddii heshiis la galaan hala galeen ciddii aysan la galayna bannaanka ha ka joogto hadda muxuu ahay cabiraadkiis waxaas sheegay waxaasoo dhan aad baan ula socdaa anu waxaan ahay in wax badan joogay Sweden oo markii xataa safarkaas uu galayay muxuu ahay safiirka oo heshiiskaas uu la soo habeynay shirkadda shidaalka Norway markaas meesha soo joogay laakiin maalmahan wad ogtahay oo dowladda Kenya ciidamo ka socda ayaa xataa gudaha ku jira madaxweynihii baa diidan inkastoo la leeyahay markii hore ogaanshihiisii ku soo galeen waxa la soo sheegayaa soomihii ay u baahnaayeen hadda inay dhabarka iska mariyeen oo ayaga uu gudaha ugu jiray ciidamadoodu ay soo dhaafeen oo lagaba yaabo hadda inta buuqu socdaba inay dhulkaas ay cagta ku yacni ku sii milkiyaan ama maaragtay ay sii joogaan soomihii ay u baahnaayeen marka arrimahaas ma wax maxaa adiga sidee kula muuqdaan hadda maadaama boob noocaas hadda la sheegayo waxa jira horta muxuu ahay marmar waa dadka xuduudka inay isku dhacaan waa jirtaa oo xataa Israa'iil iyo Lebanon waa tiyaarada isku dhacaan waxa isku dhacay muxuu ahay Syria iyo waxa isku dhacay Lebanon isku dhacay waxa isku dhacay muxuu ahay heshiis xuduudada aad la isugu dhacaa maaragtay laakiin waxa la rabaa wixii khalad oo dhaco in la soxo oo systemka habka caalamiga loo waafajiyo la rabaa yani waxa la rabaa in oo arrinta la geeyo qaramada midoobay la geeyo midowga Afrika la geeyo muxuu ahay iga la geeyo xubnaha oo muxuu ahay aan ka midnahay la geeyo la rabo meesha oo go'aankaas ma laha ma qaadan karo wasiirka koowaadna ma laha madaxweynahuna ma laha baarlamaankuna ma laha waxa waa wax caalami maaragtay dal muxuu ahay xuduudidiisu waa cayimo yihiin 10 sanaba ma cusboonaysiiyaa وحرام بدو والله قال مالك اللي قلت قديس وحي أقولنا وهذا واحد لما كشكين لنا مالك سيدا مصح معه لكن رجع عنك سياسيين تأذيق أتكلم هاي أما قدريني إني حتى هل الصومالي وحكي النقدان سو أرماس إني أيقون الجلان أو UN كلا حاجودان كم هبونا أنت أي عندها كفي رسالة هاي ضلكي ولا جاي بين لبوبيو ولا جاي بين حل قاعد ما تروح ولا قاعدته أنا قرأت جوات محوها حبيجة لو سريت وحي جواب ولا يسوق هذا أنا كل سعود فيه محال لغوصة محاد قرتي محاسن لغوصة عليه جوابه ما يعرفت ما يفعل مرة شاء وهذا جينا إن شاء الله إن وحي قوله جلال صح واتهاي ولي waxaan ku jirnaa khayraadka Soomaaliya oo la kala dafayo dabcan waxaan ognahay shirkadaha ajaanibuhu inay gudaha ka buuxaan waxaan la soconaa maran sidaa u sii fogeyn in lagu wareejiyo garoonka caalamiga ah hadda yuuradaha shirkad ajnabi oo leeyahay SKA oo ilaahay hadda ay gacanta ku hayso khayraad badan ay ka soo galaan waxa kale oo la sheegayaa shirkado fara badan oo ayada ka farcama dawladuna aan xataa war u hayno inay gudaha joogaan oo wadankii ay sidaas ugu qulqulayaan waxyaabahaas oo dhan dadkii oo yani ka soo digi jiray ama wax ka degsan jiray ariboorka ayaa calaacalaya dhibaato badan la sheegayaa waxa la kordhiyay tikidadii Soomaalida ilaahay hadda ma qanacsano
dowladdiina weli waxay ku mashquulsan tahay meelo horla sidii waddankii ay gacanta uga bixi lahayd marka arrimahaas maadaama aad tahay nin musharaxa oo laga yaabo inuu nasiibkiisa ku saacido inuu mar dhow kursigaa fadhiisto ma ka sii hadashay ama ma kuu qorshaysan yihiin inaad يعني aad arrimahaas wax ka tiraado boobka dhulka lagu hayo xataa erayo badan sida loo dhigayo uma jiraan oo anigu waan tegay SKA waan arkay oo Dubayna waan tegay haddana bisha 3 aan ku socdaa oo annaga lafteena dalkii dadkan ku afisana aan waxalna wax waxinay muxuu isagaan muxuu ahay wixii aan kari karno aan u qabanayna insha Allah marka balwanta marka hore waxa la rabaa hay'ad kasta meesha ka shaqeynaysa inay ku joogto heshiis laba dhinac weliba waxa loo leeyahay kumeelgaarka waxa loo leeyahay waxa waaye inaysan heshiis rasmi ah oo xataa $1 aysan geli karin marka hay'ad yaaba u dirsadeen inay heshiis gasho caalamiga yaaba u dirsadeen inay khayraad la burto ama la bariyaaba u dirsadeen ayada waana tii aan lahayn muxuu ahay doorashada hal la galo dastuurka hal la dhameeyo baarlamaanka waqtigiisa iska dhamaysto kulliba waa hal sano iyo 2 sano waa isku halkii waxaan la soo hadda adiga soo hadii ka dhawaadinaysid ma qalbaadkaas oo way jiraan laakiin si loo saxo waxa la rabaa in dadku ay ku shaqeeyaan protocol laakiin nin kasta protocolka hadii la waayo oo ay si dawladda gaarsiisay aqoonteeda maana xafiiskii fariisana waa tahay mudana laakiin mas'uul kasta marka uu dawladda banaanka ka joogo waxa uu sheegaa in waxyaabahaas ay khalad yihiin noocaas oo kale in lagu dhaqmo aanay haboonin markuu gudaha yimaadana waxa waa in sheekada halkeedii un bay ka sii socotaa marka adigu maxaad ballan qaadaysaa haddii aad meeshaad ku soo baxdo inaad waxyaabahan qaladaadka jiro dhulalkaas khayraadkaas ajaanibtaas aad wax ka bedelayso ما يعني أنا يقول درنا الله خيرات على بوائيه خيرات على الحوائيه مجران سومالي هذين سفارة كأهين هل قف أو هل دولار حوي كلام الله أفتح له تراث ونشكو كل صلاته لكن والله كلام حواي وحن به الشيء سهين والله بيصير هين ما بكش قين دونان ذلك إن شاء الله تعالى لكن مدن هراء لو حوي أديك واحد تري واحد لحوي كلام الله وحن أقصونا هاي أما طريقة أنكوها الناس ديتني سجالكي إن مسافة كنتن ميل هودنا لقى جوست أو جزيرة سير شرس ليرا لجوري جي إلى يهدنا أي دولكاس أم أي رادة هوداس أيجو معمولان عشورتي وحبيك السوق اللي جري قاتن قد كاسو هدان فهيو أهم مرن كأي مران ديارها كي ملك كوفرت أفريقيا أو كسي جدا إيش كذا بري أما دولكاس سيدا أن بانكوك إيو هندية سريلانكا سنغافورة قد كاس ديورده مرجرة حتى سنغافورة أرويس كميتها هاي أن إن كنتن ميل دولدي سياد برحلقيدي لو gacan geliyay jasiirada Seychelles oo waliba ku darso ragii gacan geliyay ay wali nool yihiin xataa ay qudareynayaan inay wadanka wali waxa ka noqdaan ay maaragta ay siyaasadda ama dawladda ama maamulka meesha galaan waa runta aan ka dhaxgal warta laakiin ku 990 bishii July anuu Seychelles ana tagay arinta aan u tagay qorahada waxaan sameeyay dadka aad sheegaysan inay Soomaaliyiin oo wili qaarkood nin baa ka dhintay laakiin inta kale ay wili nool yihiin ka war rag Nairobi hadda waxaan waa la socon markaan rabnaa hadda inaan soo wareejino taawarka oo lagu rakibay balagulilane iyo inka hayaantii muxuu ahay markay burburtay oo aniga la dhaawaa hadda arintu hada way degtay laakiin mar walba aan cusboonaysiinina insha Allah waa sidaas marka wax way jirtaa in wadanka wiligiisba wax laga gooy jiray ama ajaanib wax loo gacan geli jiray marka wax indhaha laga qabsan kara maahan waxana Soomaalidu ay ka dhimatay kalsoonida nin walba wax isweydiinaya ninkii meesha ku soo baxay muxuu ku soo kordhi karaa wadanka khayraadka la boobaya ma hor istaagi karaa mise dhinaciisu ka dalaalaya marka shakiga noocaas leego maalin kasta si kordhiya maxaad uga shaafi lahayd dadka ku dhageysanaya ama yani aad qudareynaysa in ku codayaan ما يعني حتى ورشة سيدا لصعط إلى تضوات كل أو شهادة يعني إلى هذا نقول كي موحد يستطيع اللي بشيء كرو هل نسكت أو عن طلب عن أبرير اللي بشيء حتى وقت يبر الكمرت عن ماشي تلمو صدق اللي احتنجرها ما عفر اللي احتنجرها نوعه إن أنا محوى ذلك بيني والقياسي كرتايلتها واتهاي ما لا عيش تعز ما لا عيش لكن حوالي يروح نشوف كقواعد وحلو شيء عن اسكو بنا كليه بس واتهاي dhinac kale hadaan u yeelan leexdo wali waxaan ku jirnaa boobka lagu hayo Soomaaliya maadaama waxaan su'aalahan isugu xiga aan kugu soo celinayaa maadaama aad tahay nin madaxweyne inuu noqdo rajaynayo
ayna yihiin waxyaabaha soomaalidu ay dal iyo dibadba ay la guuxayaan waa in runtii laga shaafiyaa. waxaan ogsoonnahay inay biyaha soomaaliya hadda ku sugan yihiin maraakiib fara badan oo caalamka laga leeyahay iyagoo u jooga banjadka ama arrinta ah la dagaalanka burcadbadeedda. waxaa la soo sheegayaa inaanay burcadbadeed la dagaalamin laakiin ay iyagu khayraadka boobayaan. wariyaheenna ku sugan magaalada Xarardheere ayaa wuxuu indhihiisa ku soo arkay maraakiib halkaa jooga oo waxyaabaha ka mamnuuca ah badaha in looga kalluumaysto ku kalluumaysanay weliba ugxaanta minguuriya. marka arrimahaas ayaga maxay diiradda ma ku saaran tahay inaad ka hadasho haddii aad meesha kusoo baxdo؟ yaa walaal jiro ma su'aal fiican waa su'aal aniga horta meesha la yidhaahdo raas xaseen horta lugaan ku tagay aniga waa tahay وإن شاء الله أفرت إلى أفرت ليشن إلى كنتم بقول كيبا حمولك بدها مرة ماشي أسوي صومر أمارس واته مرة يجرب كنال سويسي مالك لنا محوي صومالي ورت الله كم من يستي بدي يبرد وياسي لكن بدي ولا بدي أنا ورت هالك بيا سان كيل عشان هنا ورت بيا سان كيل عشان هنا إن شاء الله بيه ولا لكن برعة بغير هي برعة بري واسكالك أنه بري كاول قلنا إن شاء الله واتهاي مركز عدي بدل ولا عبر كوات قاسوما بلاها صلوا عبره ها laakiin waxa la sheegayaa badiiba in hadeertan la isaga badaba iimaanayinba oo waxyaabaha caalamka ka mamnuuca kalluunkii lagu daadguraynayo oo weliba waxa kale la sii sheegayaa ayagoo burcadbadeedda nimankii ahaa ee ay sababtooda meesha ku tageen intay maraakiib soo afduubtaan la dhax marayaan oo weliba isu gacan haatinayaan xataa aan laga dhigaynin. marka si bareer ah in loo boobayo khayraadka badda ayaa la sheegayaa. arrimahan dhibaatada keenay maxaa isla ka qaban kartaa adigu haddii lagu doorto؟ horta bad marka la yiraahdo waxa ilaashan karo dadka iskale dadkaasna waxay ku ilaalin karaan laba shay sharciga adag iyo ciidanka badda la dhiso. dadku badda kuma dhashaan kuma nafaraan mana deganee berigay ka hawlgalaan. annaga horta berigaan ka hawlgalaynaa hawleena baddaan ku fidinaynaa insha allahu tacaala. laakiin hadda maadaama la isku raacsan yahay in dalkii oo burburiyo dib u dhis iyo waxaas laga shaqeynaa burburkaas iyo boobkaas waa laga faa'iidaysanaa. ana aaminsana aniga xataa waxyaaba badan oo badda laga wado howlahaas inay sax yihiin. haddana haddaadan adigu tashan karin oo adan aqoon lahayn ama waayo arag lahayn ama xoola haysan inaad saacad kasta darbiga la fadhiiso waa layboobana maaha. bal waa bilaalayna insha allahu tacaala. hadda xafiiska markaan tagnana muxuu ahay inaad nagu garab gashaan jecelna haddaadan adiga la sartanka ku jirin. waa gartay waxaad soo hadal qaaday mar dastuurka Soomaaliya iyo maamul goboleedyo. waxaan ogsoonahay dastuurka Soomaalida loo sameeyay in uu dhigayo wax la yiraahdo maamul goboleedsi wadanka in laga sameyn karo taasoo shuruud looga dhigay gobolkii maamul goboleed doonaya in uu ugu yaraan gobol kale la midoobo ama in ka badan oo laba gobol iyo in ka badan ay maamul goboleed ku dhawaaqdaan. sidaa darteed gobolka Hiiraan ee adiga aad ka soo jeedo haddii aan mar kale kugu celiyo waxaa lala doonayaa waayadan ay ololaheedu socotay in gobol lala mideeyo ka mid ah gobolada dariska la ah si ay shuruudda u soo buuxiyaan maamul goboleedna ay sidaa ugu helaan. marka adigu yaad la damacsan tahay gobolkeed la damacsan tahay inuu la midoobo si uu maamul goboleed u helo؟ maya Hiiraan horta u fiirso Hiiraan 1960 markuu barna meesha qabsaday wuxuu 8 gobol u yimid maaragtay. waa tahay 22 sano oo dalka joogayna wuxuu gaarsiiyay 18 gobol intaan ka hayn Hiiraan. waa tahay sidaas daraadeed Hiiraan waa isku filan tahay sideedayna ahaanaysaa gobol kale ku darsamaysana ma laha. haddii lacala ay dhacdo masalan muxuu ahay in gobol kale ha ku darsato Hiiraan waxay ku darsamaysaa muxuu ahay Jubbada Sare waxay ku darsamaysaa muxuu ahay Banaadir waxay ku darsamaysaa Mudug gobol isaysto sidiisa hore ku darsamaysaa. laakiin la yaro gobol kale laga soo gooyay inay muxuu ahay Hiiraan isku dhereerisay tiraado wax isku darsano waxaas caqli marmada shaqeynaa qofkii ku fikirana ka gudbo. laakiin hadda waxa ololo xoog loogu jiraa oo dad badan oo dawladda ku jira xildhibaano ah intooda badan ka soo jeeda gobolka iyo kuwa gobolada dariska la ka soo jeeda waxa ay u ololeynayaan iyadoo laba dhinac loo kala jiidayo in Mudug lagu daro iraade Galgaduud lagu daro iyo in lagu daro gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maaragtay maalmahan buuqiidu socdaa
inkastoo aan wili dhinac u dhicin marka adigu fikir labadaas ka duwan miyaad qabtaa oo meel aan labadaas qaybood anu cabsidaas anigu muxuu ahay gobolka aad sheegaysaan ka soo jeedaa siyaasaddana waa ku howlanahay waxaan u sharaxanahay xafiiska koowaad ee dalka gobolkaas ma rabo inaan hadda gaargaar u hiiliyo laakiin gobolka adiguba waad og tahay gobolka in isaga laftiisa 3 gobol laga dhigo waa noqon karaa 2 noqon karaa khayraadkiisa waa la yaqaan horta intii laan uu ku darsami lahay gobol kaamil alla imo markaasaan wada hadlaynaa dad baa waxay aaminsan yihiin naftooda Soomaaliya in Soomaaliya hadda marxaladda ay taagan tahay hogaamiye military mooye hogaamiye shacab ahaa aanu waxba ka qaban karin adigana dabcan waxaad ku tirsan tahay dhinaca hogaamiyaasha bulshada rayidka ah ee aan maaragtay military ahayn marka miisu aragtaa marxaladda la maraayo dhibkeeda iyo maaragtay marka aad eegto inay xaaladda kugu wajahan ay culus tahay oo waddo aad u adag ay ku sugayeen maya waddadu waa runta waddo kasta waa adag tahay oo hadda xoolaha nolosha adduunka waa laakiin sideedaba hogaamiye oo ciidana ma aaminsani waa tahay inuu shaqayn karana ma aaminsani sababtoo akhbarna wuxuu ka tegey isagoo intaasoo boqolaal kun isagoo haysuu ka tegey ciidan u ahay 20 sanana waa jooga meesha waxa diiday oo gacanta ka istaagay dadweynihii marka dadka adigu waxaa la rabaa dadka inaad la tacaamusho ood wanaajiso ood khayraadka u sinto ood cadaalad ku hogaamiso laakiin qoray dadku maaha hogaaminta xoolaha yar waxaa laga yaabaa inaad hayaanto xoolaha yar aad xanaanato oo tahdiisooda hayso waa dhici kartaa laakiin maxaad macaasho markaad la hayso oo carruurteeda iyo hooyooyinka adiga tagta meesha waxaas wanaag ma waa gartay hadda waxaad ku sugan tahay waddanka Mareykanka xagee ka socotaa arrimahaaga musharaxnimo iyo ololahaaga tartankaaga waxa uu ka socdaa mase oo markii waqtiga la gaaro baad waxa tagaysaa halkii shirka lagu qabtay waa su'aal wanaagsan waad ku mahadsantahay sababtoo ah annagu 7 biloodaan soo wadnay tartanka soo wadnay meelo badan waan tagnay wixii aan naga guuxayo dadku waa u bandhignay waxaan tuunsanahay inay qaateen wixii aan wadnay bisha khayrka badan oo ramadaan aan dib u dhiganay inaan xiilaysano haddana muxuu ah bisha 3 socdaa oo ilaa Soomaaliya waa ku sii socdaa hadda waxaan rajaynaynaa inaad gacanta siisaan oo qoladina meediga oo agtaamiinta ah haddii xilala gadaan walaalayn waa soo bilowday maarag waxaa tahay oo lagugu tiriyaa shakhsiyaadka sumcadda ku dhaxla Soomaalida guud ahaan marka maxaad kula talin lahayd ama aad fikir u soo jeedin lahayd marka laga tago arrimahaaga musharaxnimo anusi guud ahaan iyo gaar ahaan horta waxaan leeyahay gobolka soo sheegtay oo ka soo jeedo waxaan jecelahay horta in aad midnimada ka shaqaysaan nabadgelyada ka shaqaysaan gobol yar iyo laan yar iyo fallar yar oo lagu daranayo aysan jirin xoolaha yar oo maanta aad muxuu ahay oo wanaaguhu alla kulantaan oo markaad biri wax noqotaan 4 sano 5 sano ka bacdi aad tirinaysaan gobolkiina aad bixisay waa dhibaato ka waantooba tahay marka waxaan hadalkaaga ka xoraansanayay inaad tiri haddana qalad u fahmin gobolka inay biiciyaan maaha wax yar oo ay biritoola ka maran yihiin meeshaasaan jeclaan lahaa inaad noo yara faahfaahiso waxaad uga jeedo biicinta waxaan ka wada hadda adiga laftaada sheegtay dad muxuu ahay oo kooban oo reer hiiraana baa xusulduub ugu jiraa tiri inay gobolkii ku jiraan gobollo kale inay ku daraan waa tahay anigu laakiin gobollada kale lagu ku darayaa kuwey aniga laakiin waxaan sheegay nidaam dawladda iyo ururadu ay u ololeynayaan in rag wadaahi jiraan marka haddii waxaan moogaho biicinuhu ay jiraan ma jiraan waxaas wax dawladda horta adiga xoolaa taariikhda kaa maqan aniga 1900 iyo 1990 bishii Julaay waxaan ku jiray 30 qofood oo ku shiray socialist ku shiray federal system dawladda Soomaaliya u soo saxiixay yaa ku raadiya gobol iyo laba gobol ah ugu yaraan yaa ku raadiya caalamku waxaa la yaqaan haddii hal gobol oo fugo in muxuu ahay dadkiisa ugu adeegi karo keligiis hal gobol oo noqon karaa laakiin waddanka hadda Soomaaliya ay haysato oo ay ku dhaqmayaan
ما الدكتور جواب الله فدي هذا نبى والله فدي أقول له دربنا إن سجلت حتى ما رجعنا مت كلو قد كلو هو شرع جالس مت برضه السعودية الجيران أن حتى أنا يصير وان صوب الليل waad mahadsan tahay mudane brofesore على مدن kaasina wuxuu ahaa brofesor axmed muumin warfaa oo ah musharax madaxweyne oo isagoo ku sugan waddanka maraykanka qadka telefoonka iigu warramayey barnaamijkan xagga farsamada waxaa gacan hagar la-aaneed ka geystay axmed shanle waxaa idala socodsiinayey anigoo ah ciise maxamed diirow inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno waa dhammaan shaqaalaha dalmar oo idin leh ammaano allah